أصحابتي نقالي جاه وقابتي أفراد الشكدي حريضو حتى بلص فيديو وبلو إلى ينمات بإذن الله أصحابتي قالي جاه ونوحرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان إذن سلامة دماء صوماليي ميل والبقو الدوكتان كسو دبادة شانل كينا فرحية تبكل شانل قعم فرانيت سافاي قلبي إذن جعل أصحاب تقاليقو إنو قحيران أصحابي آد إي آد أي أمها سنتين سيد قرح دبادن ونو قحيران تينو نوري رجلسين مروا لبانا قرب كينا وتاغنتين كمدالا إنا إذن دهو وما سنتين أصحاب تقاليقا أو قرح دبادن فضلان هدية آن وقع سبتهاي سو دباو أو سبسكراب نوده هدا هورنو لجوكتان لك إشير إي كومنتي انت بقى اصحاب تقاليقا او قرح دبادن قيبتي افراد الشكذي حريضو ايا انو وضا حريضو بحي تري قبادي ايا راعي انو وليجي وحو حفيرنا مصو اركين لكي سمركان لوبي دي جوغي وحال شيغي جري ناو وحي اسفسو دي جنيس او وحوال بكو شيغيسو اهل شيغي جري انين فال فيرنايو فال كالوكو لغوكو قرايو وحكو فيرنايو لكي سيقبان انو حي تر نكاسني في عواي كتاب وكو فيرنا هذا قف أن دين وحكة تقاننا مئهيو جاهلا كاعدين عدين تا قبل يان صوراعي ننكي يالإيجي ننكا وذاتك بشالها بشاس آمل حيسكو صبيرا وحيت الوذاتك يالإيجي مرادكي نمحاوي مرادكي نساس إساس واي بس قبل يا العقا لقيبا العقتي قديفتي هو يذي ايغا مقانا عن روشي وجيجي ذيحتا سؤطال ما أقاني هو يذا وانوشو إلهي مالي مانين واهي nooshay hay ma dhimanin xamarna ma kula joogto hooyada ma joogto xamar meel banaanka ee jirta haye saa ku heli kara wallahi ma ogyo dhasa ku heli kartid quraale u akhriso wa soo bax hooyada wa nooshay dil ah qalbiga xoogaa ba ii degay oo waxa sidaa hooydan ama dhimantay qalbiga xoogaa ba ii degay wa iska soo baxay meeshaydi aan degnaayay iska soo degay alxamdulillah rabbil alamin waxa nolosha la deelaa dhacugo بنتي ميركلي إيغا دكتي وحمانت أو ساعدات أو راعي مالها حافظها لابتو صدق قريها أصو نظيفي قبل إيدو حوغا سويناتي أنا إسراعينو إيدا حوغا إيغا حوغ بدن حدا حافظي لارك أصو نظيفي كي عسي أو حوكينو كي قرش بوي أو حوكينو نولشيني والا دالا دعنا مركان أنا واتبر نغيو تبرتي أب إيغا دماتي إلمي بحيدين هوي قرغ إسكجوغ وحبها نوقبن إسكجوغ واي هاي روبا إماليا أصحابي دباشي إفروغا كرال نقضا واي هاي بس وحاد عادي يتري الما وحي إيسو قرابانا إسكعونا بدك كريشبويغا وطو سوهلو كي عسيها هاي وطو سوهلو قبر دي وحاسدها واب قبر ميل هيا لغاق صفر حمين نقرغ جوغ ويريش محرين نقرغ جوغ سدح دي بيرواس دبكا عايان وغرورونا عايان وحو إلهي أسو سهلو كي مقايد كسو شقيو ما أنت ألا مقايد أسو رقوري ريبكي مقايد النوكينو الحمد لله مقدمو وحين وانا وانا استرن هو اذا ماشي انا سيانا كو استرن اني علمي غابين كو كسو ودوينا كي كريشبويغا هيا شل باور سو غل يا ادو هور هرسن وايي ملغو سو هويدا ايغو دحدي ويلكي دبركيو كجباي باور امري باور كن وا كعرري كوبي او باور كريشبويغا هيا قادن اسبيتال لا ديك ادي نكي باور كريشبويغيس لغا اهاي waxba maxaa la dhahay qasaar noo magaysan oo wiilka inta isbitaalka ku jiray oo naga warhay raajtooyinka la soo saaray wixii dhan wiilkeega dhabarkii uu ka naafay waxa la dhaqtar dibadda ah u baahan yahay wax badan ma loo qaban karo kaadidiisa xitaa ma dareemayo alxamdulillaah ilaaha keenay waa iska soo qaatay tir gurga iska soo dhigtay kaadidiisa xafaayad xitaa uma awooda oo xiro gaariga curyaamintaana u aboodin meesheeda iskaga heysan jireed ahday waxaa lagu dhaytay isbitaal martini gay isbitaalkan geeyay الحمد لله رب العالمين ويل او صوماليادو ميش جوغو دقاتير تكميد اهاي دهاي انا كوغو ساعدا غاري انا هشيد غاري غو ريحايا الاسو سيي او لو يوسو ساعداي ويل كيغي ماشي ده اسكي غسو عشتاي وحي تري عدي غورغ اسكال هيد غورغ دحالو اهاي وحالي دهاي حريدا مياها غورغان الماكو دحال تمايو هده دحال تمانو اسي دقناتين نوا اركينا هده ايغا بحكو دحانا وا اركينا لكس انا غوافي غورو انا غورغ دحالو نقطي واي هاي عدي مركي دحرتمين وحال دا انت لغا دساي اسك دغناو ميشادا الى واقفور الرحيم مرق ويركيغي ايغو فيلاني تري لبدي كلي حدن وخي نوقتي تري سدخدي كلا حدن اس دبا كين سببته ويلشيد وخي تري ان هل شن ويل اي هل غبره هيستا واس دبا كين حدا اس دبا كين وخي تري حدن امي شل غنا امي حبد ميل درن كغه دحدا امي كا ان لاي تري هل انو الى جوغا هو اي غبديو نينكانا قادينا هو دغينا او مدريم ملها
oo ma dareemayn jasiidisi dhabarkaas oo hafka yahay qaybtan qurbiso kanuul yahay alxamdulillaah waxaan nolosha la daalaa dhaco xaalkayga oo sidaas iska ahaado wuxuu tiri gurigii waa la dhisanahaa la dhahay dhowr sano gurigii markaan deganeen waa la dhisanahaa la dhahay gurigii iskaga soo guurnay waa soo baxnay bangaariyada bangaaridan waa taqaaniin gabar deganeeda waxay tiri qayb hoosaan deganahay qolankaasiina lama joogo hadda aniga caruur yaryar oo aniga aan haystayna waa layga qaatay ninkii dhalaa iga qaatay hal gabar aan haystaa gurigaasaan qolkaasiina inta xaaladaada si iska bedeliso marka iyadana waxay u haystaa cunugaa midha inaan xafaayad u xiri karo wax walba u awooday u haysataa hayba waxay tiri gabadhii joodaraasheen inoo qaaday baabuur inoo keentay wiilkiigaa la isaaray qolkiina siisay qolka haddiina la siiyey horta ooma u baahanahay maalin walbo haddaa wiilashii caseeyaashii ahaayeen ama kii maqaayadda kasoo shaqeynaya wuxuu noo soo qaraa waa iska cunaa kii lacag yar noo keen ooma kusoo gad maras kusoo gad biyo isticmaalkeenayaa batay gabadhiina waa gabar ilmo laga qaato iyadana xaalad iskaga jirto ilaa xaalkeeda ogyahay hal gabaro oo aabagooniya haysta intii kaloo isku aaba ahaayeen waa laga qaatay kiradana walaashiedaa ka dhiibto naag la isku keen dirtinaa nadaafad daradan ninka weynoo isku xaaraa isku kaadinaya aan dareemeynin ee aflaas saxbaafka musqusha iradiisa la fadhisaa musqusha urkeeda laba musqulaa ku taali tiri guriga xitaa naag gabadhi waa laygu diri waxay tiri abaayosa u maleynaya ma aha sidaan wiilkaaga ma xafidi kartid nijaasadiisa walaalay gabadha ii joogta guriga waa kula bilboona dad miyay imaan karaan tixsi guriga dhan meel kale iska raadsada waayahaan ku dhahay waxay tiri cunugii gaarigiisii aan kusoo hortay bini aadanka ilaahay ma wada simin way kala beer idaba beer jileeci meeshan usoo degsatay balse dulmiyaan galay waxay tiri waa soo baxay jowdhay jowdhay saa usoo lahaay ba gaariyadii markaan ka soo baxnay cunugaan gaariga ku riixay tiri dhinaca siigaale ah afka soo saarnay markii laamiga la gooyo bangaariyada dhinacaan dhinac siigaale ah aan afka iska soo saarnay wada dheeroo naga hor imaadaan iska marnay iska soconay ilmihi kale wixii kale isaasaarsiyihin alaab ma wadano anaga kisto yaroo maacuun oo jawaano ugu jirto saddex digsi iyo labadoo saxanoo waxa lagu cunaayo reere adduunya maba ihiinba anagoo iska sii soconay tiri qab dhee qanax dhee qashac dhee qubac dhee qalac dhee kusii heeno haddaadan tol lahayn qof ku caamina aadan haysanin tii adduunka aan u jeclaayo ee caawinaysa ilaah iga jeclaaday ilmaheedii laga kala watay ilmihii waa kabarhayaaho waa la hadlaa waa iska fiicanaa hadda isoo bacana waa fiicanaha dhaa gabadhiyaa ugu roono hal dooro labo dooro shan dooro waxay hesho iisoo dirto saa usii socon waxay tiri guri derbigiis waa badaalnay aan iska fadhiisanay kii weynaa kii kuxiguu riixaa oo gaarigu ku riix wayaa kuwaana alaabtiyaan saasaarsannahay anna jelmadan gacanta kuwada tiri shaaxa ku jiro oo kan markuu baahda afka usaara isa leeyahay alxamdulilaah ilxumee kuguma qosilin waxay tiri derbigaa iska fadhiisanay derbiga anagoo fadhino waxay tiri dirin intaa dhiganaa meesha kugamaanay naagaa soo baxday duqe qaxooti maatii intay kasoo qaxdeen qaxooti minihinaan aha dad duruuf iyo danta iska haysaanahay meelay degaan iyo meelay ku widaantoona aanan lahayne alxamdulillaah dariskii intay gashay kaalaya cid masaakiin aan cunug cuuriyaan awdata hooyo arageeda aan la fiirin karin arageega cid fiirin kartaba maleh murug walbahaar xanuuno maskax daad wixii istress iyo dibrashan la sheegaayo oo dhan aan iska heystaan tiri aa iska ka heystaan maamadii dariskii intii inta u martee xoogaa lacag ah oo shilin soomaali ah oo ilaa iyo 1 million gaarayso ee noo soo aruurisa lacagteena siisay waxay tiri waa kana intaanaad aniga muslimnimo idinkuugu soo aruuriyay ilaahay irinta qeyr qaba ha idiin furo guri aan idin dejiya animaba heystiya dhahda hal qula aanba meelkaas deganahay waayahay anagoo wadada iska sii socono siigaale guryihii hore aa ka dhisan qaarkood jajabeen dadkoodiyaa aalahaa degan irdaha laamiyeriya kaga dhin sartii hore jajabsanaa dhinacba laamiyeri laga saartay aasaa usii soconay guri xumoo doqosh ahoo cidihii lahay laga guro bahla galeen eh aan ag tagnay wuxuu idhahay wiilkii kii oo gaariga lagu riixay hooy waa daalnay meeshaan ugu leexi derbigaan ugu leexi derbigaa iska fadhiisanay derbigaa fadhiisanay derbiga haddaan anagoo fadhina darisaa nagu soo baxeen see wax u jiraan saasaa jirtaan ana meelaan degna ma haysano waa laiskugu keen tagtagee guriga qol ka noolaay oo derbigiis aas-aaska iyo daaqadii ku yaalaan daaqad laakiin ebel waa dhagax eh inta la qabsadaa bacyaal iyo waxna loogu duduubay habeenkii meeshaan galnay alxamdulillaah meeshii markaan galnay daris ilaahay nooma waayey wixii daris ayaa soo gurmadee
wixii dhagax meeshii yaalay wiilashaydii ay wa isku tageene waana laga kala wareejiyay masle inta uu la eega aamaleysanina inta soo baxa la dilay ilaa meel oo joq isku aal kristaash inta ay gali jireen waa wixii dhagxaan aha dhinacna looga moose nina laamiyeer inuu soo sadaqaystay geesan looga dhisay masqul male wax male qolkii aan degnay qolka aan degnay wiilash baa i qaraab tagaan aniga gabadhina guriga ku sugnaa ee ki yaray wiilka ninkaana islahayna wixii tiri hadda waa la sheeb socsanaa oo qabiil la soo weydiisanaa mugtahay naaga noo timid yaa tahay asana qabiilkaas ahay hooyada ayay tahay hooyada qabiilkaas oo hooyada qabiilkeedu waxa ka maqlay aabahay qabiilkaas waaye na hooyada aan bas ku cidan hay aaleenahay soo baxa bal meesha musqul ma laha dariska musqul u raadsanaa kan curiyanka ahna anaa banan nadiifiyo biyaan dariska kasoo qaadanaa hal baaldi alaab oo dhanka baaldi aan wataa bas alxamdulilah rabbil caalamiin maamadii wixii tiri waana wade waxaadha kuba maqanaa sugaa hadhow inta hadda iga waayaan wareer waaye taleefon yaalay taleefon u dirsa nicla soo mood cunigaaga ha u dirso waa loo tilmaamaa meesha ma yaqaanaan dhaha inta waan ugu cusub tahay siiga halaal sheegaa weligeena ma dhex imaanay hayo hayahay wiilashiiyaan sugay waa wacdee waxaan dhahay bal soo baxa ilaaha dad noo bixiyay guri kan karoonaa degeynaaye waayahay waxay tiri naagta waana waday baabuurayna saartay sababto ee tahay wiilka riixitaankiisa iyo luuqluuqyo iyo jirjirdaa la maraayay baabuurka eena saartay oo dameer habargeder loo yaqaano wiilkana gadaal asiga gaarigiisa laga soo saaray waxaan luuqaan barnaba jidkaan barnaba ka marnaba ileen ayada martiya meesha ku aheedo gabar xanuunsanay soo booqatay gabadhaasi ay ku qornay toban habeen camal ay la seexanaysay ilaa xaafadii degantahay xaafadda xoogaa ka fogtay isla siigaalay degan tahay dhinaca howlbadaagii soo jirtaa siigaal howlbadaag moo soo dhowya ay soo jirtaa sii noo sii baday jaf iyo jaf noosii laheed guri weyn oo intaasoo laamiyeeri ay ka dhisan tahay oo dhinacaan dabaq kaga dhis dabaq dheer kaga dhisan yahay dhex keenta guriga laamiyeeriga qolol badanaa ka dhisan markay hal qol oo gees soo xigay oo waxa ku jira markaas aysan lahayn oo shumac fidsanaay oo daahi ku wareegsanaayeen ee dhahday wax kana qolkaas uu dega dhac labadeena joodariyaan wab ku siisanay wiilkeegii gaarigiisa dabaqa darbigiisa meesha ahaado wuxuu dhahay hooyo inta laygu sii daayo meeshiisi aan iska fadhiisiisanay alxamdulillah waxay tirnaayaa reer abti ee laftay hooyadaa ka aheed mataqaana qabiilkaas asaan dhahay maya ma aqaani reer aabahayaa inta joogo aabahay aa joogay adeerkii hebel aa joogo adeerkii uu iska ladayaha laakiinse waa ideeriyo anu xaalad xun ku jira u tagay asii qoyskiisa $140 ay soo siiyeen aabahayna wuxuu dhaanaa nolosheeda la daala dhacaa dib dambena umaba raadsani waayihee aabaha wace hooyadaa qabiilka ee ahayd weydii ase hooyada horta ma nooshahay asaan dhahay nina u tagay oo bisha ku sabiran toosaas la dhaho wax sheega kitaab fiiriyo ninkaas wuxuu dhahay hooyada waa nooshahay wadankana ma joogto isoo dhahay naa ilaaha la aaminaahi tiri nin wax fiiriyo iyo naag wax fiiriso iyo wax faalalow ah intaba lama aaminay alaa la aaminaaye qof heshibgale weydii aabaha aabaheyaan waxay tiri wacay halow aabe ma fiican tahay waa fiican haddaa waxay weydiin laheed wax maanta ma haayo oo ugu dhahay asana aab wax maku weydiinayay idhegeyso bal lacagta lagugu soo baxaynaa iska lehe bal xoogaa dhegahaaga isii haye wax daramaa jiro wiilkii maa wax kusoo kordheen wiilkii markuu iga jabay oo baabuurka jajabiyo isbitaalka dhowr mar igu yimid asaana maya aabo wiilku waa iska sidiisii aabo hooyaday qabiilkaas yay ka aheed asuu yidhi maxaa ka rabtaa maya waxaan rabaa inaan iska ogaado haddaan baafin kar xitaa aan baafiyo inay noosha inay dhimato haddaa aan maqli lahaa asuu yidhi hooyada dhimasho kuma aana maqline inay nin kale ee guursatayoo ay baxdayoo wadanka dibadiisa ay jirtaan ogahay ee qabiilkaasna laftaasay ka tahay laftaasay kasii tahay deegaan ahaana meeshaas iyo meeshaas ay degaayeen xilliga ana askariga ahaa meesha aan kasoo guursaday waayahay maamadii warkii markay maqashay lafta hooyadee la sheegay inaagtaan wixii qabiilkii waa isleeyihiin la fooseen isla sii yihiin ba haddane waxay tirnaaya waa la yaqaanaa waa la raadinaa itiri halkaas soo ma degaan haa anagaa kuu raadinaynay meeshaadan oo fadhi haddayba dibad jirta ee sax tahay alla ninkii runo ii sheegaa kitaabka fiiri hooyadaa makula joogta soomaaliya axmar u dhahee aan ahay mayay tiri ilaah aamin iska joog meeshaada raashiina jug noosoo siisay noosoo dhistay noosoo dhigtay qolalkaas guriga dabaqa ah ee qolka degantaa iyada gurigan kirey ka qaadataa dabaqana kirey ka qaadataa ayagaa iskale walaalaheedaa leh walaalaheen waa maqan yihiin gurigan qolka ee naga siisane
kira ayay ka qaadataa intaas oo qolad ka dhisan oo boosas oo isku furfuran waa kan dabaqa uu ka dhisan yahay darbigiisa inta uu soo xigana iridiis xaggee u sii jiday ee u sii jeda anagaba maalintii iska xarsoonane qol ay ida ka degantahay kira loo wada degay apartment ma bas raashiin ay guriga tii jugi soo siisay walaashid mid oo dowladda ku jirto xil dhibaanad ah warkeega u bandhigtay dhaxday gabadha dhaqtar ha loo geeyay wiilka gabadha saasaa haysata dhibaatadaasa ku jirto la dhaxay gabadha iyo wiilkeeda ii keenna loo tagay wiilkee wiilkiis fiis tarbiye lama geynin bas fiis tarbiye la iigu bilaabay wiilkii la iigu jijimciyo qof bareefad ah la iigu keenay wuxuu ilaahay amarkiisa waxaa qornaatay inuu wiilkii kaadidi oo dareemo oo idhaho hooyo kaadiya heeso in iigu gada xafaayad markaan silici isa xariirti ka baxo gaari fiicanoo iswadaayo la iigugu sameeyo guriga banaankiisa ase oo iskuwada wadaayo gaariga maayo isku dhex dhacayo istaal martiin laygu soo siiyey aan ka reysanay noloshii ilaahay nuur noogugu bedelay aanba iska baaba'sanaada bani aadanin qofkii maanta iqiyaaso oo aan dhaho wiilkaana curad ii eh beenaa sheegayaa laleeya naagee gabarnimada kusoo daaqday oo kusoo gaboowday haddaan ku qiyaasno lixdanka waxaa kuula jira leelihii tiri saan u ekahay horta hilib ima saarno xiita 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 aan ahay tiri dirac saddex yaardii barka ee bini aadanka ay xirtaan haddaan xirto dhulkaasu abaaba asa hoosna laga gaabinay tiri geesiina laga soo jaraa sababta hilib celiye mabalihiba ilaaha irdo furfuray tiri markaan wiilkii fiister biil ii helay xafaayadda waxay tiri kurjidkurjida laga ugu soo dhigaa gabadh xil dhibaanada aheyd ila kulantay is aragnay wixii tir hooyada hadday nooshahay waa lagu raadinayaa nabadoonkeena loo dirayaa reerka meeshii degaan meesha sooma ahaa qofaa loo dirayaa wixii ka dambeeyey reerkiinaas reer abtigaahaa la soo ogaanaa naa iskula faanahay hooyada reer abti anagaa ku reer aabaha hadday ku deeriyeen maanta anagaana ku degicayno ku deerinaynine nabadaada gal xil dhibaana ahay anigane waa yahay naag jaakeynaysa oo ku yaala bartas usuran yahaa la ii geeyay tiri gabadhaana ilaahay farajka oo noo soo diray ah ilaahay qofka oo noo soo diray waa gabadhaan oo naga soo kaxaysay sii gaale gabadha bukaanka meeshay ku haysay gabadha bukaanka oo meesha ay la joogtane gabadha dhibaanaday saaxiibo ahaayeen asaale taban beri adna waa inaa ku qornaataa soo haysaa asaali cid soo rafaadsanaa meeshaan joogta sidii noogu timid alxamdulilaah ilaahay gadagadac ma kuu ridaa mise uu ku gargaaraa wiilkii weynaay ee dhabarka ka jabay kii kusoo xigay ayaa shaqo nadaafad ah oo dhinaca dowladda laygugu soo helay oo xafiisii waxaas ah waan dirsaday gabadheydiiyaa shaqo laygugu soo helay nadaafad leeba aqoon ma lihiine waan dirsaday alxamdulilaahi rabbilcaalamiin anagoona sidii nolosheena iska tahay gabadheyda labis ii barato dharki loo gadaayo oo gabadhan ay leedahay gabadhaana ayla seexanay keen wiilishaana iga dhex seexinayna habeenkii ee iyada la seexanayso xaalka iska bariga dhexe uu yahay maasha allah tabaarakala ilaahay noo gargaaray aa gabadheydii lasoo doontay gabadheyda la jecelee ahaa aa nin iga soo doontay nin staafka gabadha xil dhibaanada ah ka mid ahaa oo sarkaal ah waxaan dhahay haddayba guursanayso si waan siinay waa nolosheyda markii iigu horeysay aan hoteelka la sheegaana aan arkoon tagay gabadheyda aroos waxaa loo dhigay aana buweligii arkin anigana sooma dhiganin qof dhiganaana maana arkin reer tabareed iyo nolo xulinba ku jirna dadkaagu usoo digaalay dhahay isan ayaa u digtaa aabahay iyo naagtii aabahay qabay iyo adeerkay iyo gabdhihiisii iyo aabahay gabdhihiisii oo soo koreen iyo wixii aan arooska usoo digtay arooska maktalaa tii maasaa noqotay dad wax kuuma quwaan hadda arooskii gabadhi waa loo dhigay arooskii soor iyo saalmo ahay meesha lawada saarinayay wixii oo dhan waa la sameeyey alxamdulillah gabadhi gurigeedaa loo gelbiyey wax facebook la dhahaya hadda meel walba isdhex wareegaa murgidu ninkii isaga ahaay naagtii eedadiis ee dhashay lix caruur maxay u dhashay todoba caruur ee u dhashay intaa daalaa dhaciinay rafaadiinay ordaynay ii koraayeen ilmaha yaa todoba caruuroo kuweyga ka yaryar ilaah ilmo ma kugu imtixaamaa ilmo la leeyahay aa loo dhalay todobada caruurta afar waa xanuunsan yihiinoo waa cuuriyaan madaxyaray kuwa ku dhashteen waaye uun hadlaynin oo gacmaha iyo lugaha wax nuucsana aysan lahayn madax yariis waaye inti kaleeta waa kaasaa saasay yihiin saddex afar kamid ah ilmihii waa saas todobada ahaayeen saddex aaroon abaaheeley ilmaheedii waxaa la dhahay yurubay u qaadatay sababtoo ee tahay ilmaha waxaa lagu siinaa dowladda ku xanaaneynaysa wax walbaa lagu siinayaa ilmihii xanuunsanaayna kuwa ilmaha xanuunsan meesha la geynaya aa lagala wareegaa la dhahay abuuheeloon waa iska soo furto waa laga soo dhameystay iska baxaa lasoo dhahay
aniga haddii facebook gi aan ku walnaa ani taleefoonki wiirkayga la iska lahay shiru la galay dib dambe taleefoon wax u baraadsanin dib dambe taleefoon wax u baraadsanin alxamdulillah rabbil caalamiin facebook iyo adduunyo iyo gabadhii meel walba lagu fadhiyo asa wiirkayga wuxuu leeyahay hooyo hee aabaheena comment soo dhiibtay waa ku faraxsanahay maanta gabadheydii la jecelay inay intaan la ekaatay ee guursatay nin masuul ah see ku ogaatay inuu aabahay profilkiisa sii galay blog la saaray saar buu yahay nacala ee ku yaalay saar blog aabe idin ah kaasi intoo idinku sheegaa waa sax way aabo nooma aha aabo naga warhaaya ma aha isla inta blog saar ii hebelow aan lahayn oo wiirka comment soo qorqortay messengerki ilaa waa is aqbaleen dhala waaye oo soo qor aabo miya meela in karaadiyan waay xaafadihii waa tagay hawar dheedhimata waa maqlay aabihiina u tagay awowgiina u tagay wuxuu dhahay meelay jiraan ugu dhahay allah aabo manooshihii ma nabad qabtii in qofka wiil jirka ku jiro inta soo dhigdhiga adi miya dhab may kaataa mise been waa aniga waaye aabe maxaa la shilan garay saasaa noqday dhowr sanaba saasaa ay gaariyaan saarnay alxamdulillah hadda intay joogtaa adiga aabo ethiopian joogaa xamra inta imaada ku wareersada ethiopia iskaga soo laabta dadaa meesha ku barbartay haddana ethiopia aayad kumahay darbajiif camalaan ka ahay oo cid wax iisoo diraysa male gabadhii ee daday waa kala tagnay walaaltinima xitaa way ii wanaajin weysay ilmihii afar xanuunsan iyo saddex kaleetaan oo dhashteen al uurtimo ilmihii oo dhan dowladda ka qaadataa la gabadhaas iswiidhaneen ilmaha la tagtay ilmaheedii todobada ahay afartii xanuunsaneed ee labadiiba dowladdii ka qaateen confusion ku qaaday ilmihii xanuunsanaayo balaaya ku dhacday oo way ku xanuunsatay oo inay kubi kala dishay keentay oo waa dacweeyeen todobadii carruurtaha dowladdii kala wareegtay ayadina inta iswaawaashaa la duray dhakab waa la duray waa duran tahay bis sidiisi uu ahayd oo asagii saas uga sheekeynaa wuxuu u sheekeynaa wiilkiisii warkii iska dhigaysta aniga naag oo dhibaatadii soo martay maba ihibo waxaa la naxsanahay oo la calool xumahay ilmahaas gaalada ay qaadatay allah ilmo xanuunsan ahaa sabaradii usoo diray iyo fiidooyadii oo kawada duwo baas ama baraf usoo siiyo aakaas hooy arag cunigaana loo dhalay hooy kan cunigii wuxuu ileeyay tiri hooy uqubadii anagana laga gala waano anagoo lix caana la dayacay ilaahay uqubadaanu marsiiyey reerkaasne oo gabadha iyadaba ninaa hore u guursaday ninkii ku xumaaday mooyaa nin kale yurub ku guursaday laba caruur u dhashay labada caruurta anuu ka qaatay labada caruurta xitaa mida xanuunsanaa wuu ka qaatay ilmihiis asaa haysta hooyo ilmaheen karta ma idaa la lahay kow waxay tiri warkii aan ilmihii leenba sabirkoodii kuma shaquul saana ilaahay caafimaad muuweyn ilaahoo caafi maxaa eedadi oo ayeydi ayeey wanaagsane iska aheeda ayeydi intay jirtaa weydii aabaha aabihii waxaa aabo intoo jirtaa iyo heblaayo madiina aa ladhahay tiri duqdi waa dhimatay ethiopia ku dhimatay ya aabo ethiopia ku dhimatay allah unaxariisto wax maanta ani dad ii joogo male eedadii waa iga dhimatay asnamadii waa keligiisa la ilmihiisana soo dayacay waayo hooyar aabo iska fiicannahay haye waaye sidaa shibshib lagu kala dhamaho aniga calool xumo qurbo war sabirka itusi saanya aan u duceyno aan saa aan la tiri ti oo meeshana soo dirdanaayaa nin ku dayacay oo ku deeriyey ma ilmo kubiisa gaalaha sheegtay jahanabaha ku aruuraana u jixinjixe adigba muslima ii soo badata maanta hadday kuwaas ani imutaysanaya muslinima u heen lahaa ay tiri ilaahay ha caafiyo wax kale u awoodo ma lahane waxay tiri gabadhii xildhibaanada aheed iyo gabadhan iyo warkii la isgaargaarsiiyey hooyaday intay ku nooshahay mataqaanin kanada ee degan tahay waxay gadaasheen ilaahay uu ku irsaaqay dhashay sideed caruur ah labadeena kadib ay dhashay waxaana loogu sheekeeyey labadeenaba in aan dhimanay aa loogu sheekeeyey aabahay xaasid inuu yahay kabcay i madyane soo gubay waa dhinteen gabdhiiyo ku dhahay midna jadeeca ku dhacday midna xiiq dheera ku dhacday waan dhinteenu ku dhahay hooyaday markaas khafiifoogii ku dhacay gabdhaheygii se u dhahday reerkeeda qur-aanay saareen go-aanay qaateen wayna dhoofiyeen waa hee la dhoofiyey kadibna xagga markay tagtay ninay guursatay ninkay sideed caruura u dhashay hooyo gaariga ay ku socoto keliya intaasoo kuno doolar joogo maanta gabdhahaagiya noolna isma laha warka sida laysku gaarsiinaya waa lasoo helay hooyo xildhibaanada aada iyo aada u taqaanaa oo waaba ay taageertaa asaa xildhibaanadan xildhibaana diyaasbara ah waayo iyadana kanadi ka timid laakiinse hooyaday inay taas tahay iyadana uma malayso oo hooyo magaci aabahe u yaqaanay ma laha magac kale ayay leedahay
يا مجا كالي ايه لدى هويدي بس مفنار هبلاي ما ادiga المها ما ادى دلع نا هاد نا كان المى ايه دوطاي او صان او ماشوكو سيلاس او كان ايه جابدى دروت المى ايه دشى جابدى كالا دى مطاي شيلى مكورا لوكا جوي بادية ساسكوسون قطلوا ويك قضاء هذانا شيله كل ما تجاريو بمال وقرحية تنا إلما ما شاء الله سير عيسى الله عرور أو متعريان ويهيو قبلي واتسوين جورنيو كان واكيدا هو يدي بحيث ترى هلا صوك حيون على شيء دان كويالي كيني هلا كيان إلمها أني إلمه يجي باسبور هذا هدي أدي دولة تقف أكويس تدعي ترى باسبور إلى أوجليس مرها باسبور هذا هل ما نلوك صاري ترى أنا إلمه يجي قبل إذا دبلوماسية بوضع تعب إسكابدة كل جد قوني من إسكابدك يا قبل الفقير نبي روس وكريم معها أنا جي شنتي كلا هاو أنا لسي تركي أنا لقي كي مركا مدبل أنجوكنا هوي هاو سو تري تري تمت هوي وأيهيو صوفت أنا إذا شنتانو الموضع ده لي المهيجا المسير ده لايو لكن سو أمم ليسيت مقال هان أمم ليسيت هوي waxaan weydiiyey taariikhdi eedii aabe u qaltay sababta inuu soo raadin baysay waxay tiri anuu dhuucil yar ah oo 16 sano jir ah aad tukan wax ka soo doontay aabaha ayaan is aragnay dhawr mar meesha ku arkay waa ku jecel hoor ugu dhahay ana jecel waxba kama aqoon ana hayaan ku dhahay reerkeygan reer laga cabsanaayay ahaayeen askari u aha aabahaane asoon bal badalino fasax qaatay aabaha askarnimadan waagaas ugu dambeysay anuu ila soo cararay anigii gabar yar oo ol barwaaqo iskaga dhex jirto hada meelaysa aqoonin la keenay ayaan ahaa meel tuulo ah oo aabaha igeeyay tuulo ka tirsan shabeelada tuulo ka tirsan gobolka Hiiraan ayuu igeeyay tuuladii markii la keenay nolosha la qabsan waayay oo ran hore ka yeeshtay cunugi koobaad aan dhalay gabadhiidii ayaan dhalay xareedo adigaan ku dhalay adiga markaan ku dhalay kadib hadana gabadhi kale ayaan dhalay gabadhi kale anoo wato oo aabaha ul into iqaato dameer amal ii garaacay sidii dameerkii kale ayuu ii garaacay asa misaayid magan galiyo u galay misaayidki markaan galay ayidki markaan galay wuxuu tiri 16 sano jiray 17 sano adaa kugu dhalay 18 sano waxa ku dhalay tiri walaasha waan yar xawili day waxaan igu si daran duruf iyo waxa igu si darsan xaalad xun aan ku jiro misaayidki magan galiyimka way diistay aan dhahay aniga reer hebelkaas ay dadreer hebelkaas ay ahay iraadiyo tuuladii meeshii aan digneen waxaa laga soo helay laba gabdhood oo guur ayana meesha u imaadeen labadii gabdhood aan niman halyeey ah aqbiin oo aabaha ku cid ah labadiina dhaxda isoo xirtay gabadhan aniga dumashin oo tahay kuma naxad gudbisay sidee rabtaa lay dhahay asa dhahay ninka inuu ifuro muyaane si kale kuma reerkii uu uga soo afduub reerkiigana meel kuma ogi intee degeen reerkaaga meesha si degeen yiin magaalada si degeen yiin aan dhahay asuur gabdhahayga ilma saareysay hal ii dhiga gabdhahayga asaan ha gabartiisa xitaa ma rabi hadii layga badbaadinayo dafaal isiiye guriyihii gabdhahaas aan saaxda laba habeen wixii tir baawura la isaaray qofaa laygu daray ilaa hooyaday gacanta layga soo geliyo saasal ii waday waxaan isku daynay inaan gabdhahi soo raadsano aabaha gabdhahi meeshu kala soo tagay xeer ii dhul meelo gabdhahi la baayay mar aan idi moogay tir muddo 6 sano amal aan isleeyahay gabdhihi midna waa 6 jir midna waa 7 jir aan leeyahay tiri aan aabaha xariir la soo sameeyay oo la soo hadlay asoo wuxuu ugu yiri waa dhimatay abaay tii yaree torta waxba kaama dabiino jadeeca ku dhacday waa dhimatay tii kalane ayadoo baroono soo soconaysa xaq dheer ku dhacday xaqiiq qisa u dhahday naftii ka baxday samir allah kaasi anagana allah naga siiyo oo badan in heela asay kamal heena maalinta saacalooshiida mar ku xirtay reerkeygana isoo dhoofiyeen intaan soo galay inta anoo joogo muddo 8 bilood ahna nin aan guursaday ninkii waa kaasa 8 caruur ahaa u dhalay caruurta ayagana caruur kale sii dhaleen alxamdulillaah taariikhdaas oo aabaha ugu dhigay oona ii sheegay gabdhahaygi inay dhinteen saa anigu ku helay ii taariikhdii ii walaashay ii wixii marta ii sawiro walaashay aan ka hayay wixii aan la qaybsaday hooyaday macaan markay nala joogtay muddo 6 bilood ah gabdhihii wiilashii iyo wixii iyada dhasheen dhan waa noobad imaadeen 8 iyo ilmahooda qaarkood ee wataan aa noobad imaadeen 4 ah xasaas lahaayeen 2 gabdhood iyo 2 wiil 4ta kale ta ardayaale ahaayeen labada ugu yaryar hooyo waaba yaryaraayeenbo aa meeshii noogu imaadeen isku marxabeen isbaranay alle waalidiin qaadayaan iyo diina qeyr u sheega ana la dhahay ya
الحمد لله رب العالمين انت انا باني كندا تجين قبل نيكي باي مريكاني كدجين جوك مريكاني تجين ويرك اول بلين وسوغا سرجالنا ووها دع مريكاني تجين قبل ايدي اورله ايه عنق الشاي حمر عنق كل شيء ايه نيكي ديبا مريكاني تجين قبلي اني نصاب بشي نو بلا هو يدي علمي هيدي وحي دخدان لو ودي حرتي ويركي كي هدانا قالين او كو الحمد لله رب العالمين قالينكي وحو إلهي نوغو السببي إنو دريميه سيسفيعر وصول لابتان مركان أول دريميه هوري أو جميع سيغنو لو سميناي إنو كادي دي دريمي إيو إيهيت هادانا دريميه سيغنو حوغا أصوبة لابتان لكي سويلي مسعون كارو وحي تيري جيت دير إيجيت غاون هوي دي وحي أكو فوشي سيدن لوغو وادي لحاي ويل كدر تيسي أيان لوغو قادي تير إسا ويل كان عامنادو ربا قبل إيدن واجرن تي تيري hooyada ay dacwadeed anba waxay socotay tirkanada sidii lagu tag dadkana waa ogihiin 7 bilood 7 bilood qofku ilaahay wax u fududeynay oo u fududeeyaa 7 bilood ee hooyada ay dacwada ilmaha noobade hooyo shaqeysanaysa arurteedana shaqeynaysa ahaayeen aanegi iyo shanteedii kale ayagoo sasna loo wada kanada ka dignay isla markii wiilkeegi inta la qaabilaa isbitaal jag lagu siiyay saddex qaliin oo kale kanada ku maray alxamdulillaah lugihiisa maanta inuu ku socdo ilaahay ugu mahadcelinaya ya dibaatada aan soo maray ilaahay imaday inuu iga dhaqay maanta marka aan joogi waayay qabowga meeshaan ka jiro xaaladda kulayl hadii la gado kulayl waa qabow hadii la gado kulayl waa ee hooyaday wax cun wax cab ay leedahay aa la soo diray wixii tirada baabsiir ku yaalay tan baabsiir kale ga gooyo baabsiir ma qabine oqdadii iyo rafaadkii iyo wixii aan ku koray kaliya ahaayeen hooyay wixii tirada wadamada carabta ku diraya arabtaas joog quraankaaga iska baro meeshaada lagugu ogaanaa wiilashaana ha shaqeystaan magaalkooda ha kala galaan waayahay waxaan soo aaday oo carabta joogtay oo masar deganeed gabar habareertay ee dhashay oon aqoon isku lahayn ayaan soo aaday waa la isoo dhibiyo qolaa la idijiyey masar saa u deganaa haddana waxaan ka dhacay lubnaan gabar kaleeto oo abtigay oo dhalay ayaa tiri aniga ha ii imaada xareedo sababta waa lala yaabaya gabdho waa dhinteen la dhaxay oo haddana nool lubnaan haddana la iga tuuray alxamdulilaah lubnaan aan hadda ku noolay tiri sheekadan aan kaaga soo gudbinayaa aniga iyo gabdho kaleeto soomaali ah aan dhageysano inaan caafimaaday alxamdulilaah sidii hore aanan ahayn maanta xareedo oo yar aan noqday tiri xareeradii waa yeeshi edmi iyo hadda markaa fitamiinaad qaata jirkeyga ka maqnaay la idaaweeyey laygu dadaalay qur-aan la isaaray maanta cunugna kama fikiray alxamdulilaah ilmihii walaashay ee ka dhimataa kurba igu haayeen haddeeba gabdhihiina guursadeen wiilashiina ay ileeyihin habarir waa fiicanahay gabadheyda aan ku dhahay waryaa gabadhaas warkahay soomaaliya lagu qabaay wiilkaas warkahay aa isku xira ayagii anigana alxamdulilah inaan xaj ka taga keliya ii dhimane sanadkan i dhaafiyo sanadka kale ayaan tegaaya hadduu ilaahay karaali noqdo sheekadeydana waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago micnaheedu uu yahay ilmihiina haddii laidinku dayaca ha tuurinina dhabarka oga jaba dhabarka oga jaba waa fikrida xareedo adiga mala qabtaa fikradaas xareedo mise ilmaha inaad daatisid ayaad aaminsan tahay fikirkaagu waa muhiim qaybta commentiga noogu soo qora haddaba sheekadii xareeda intaan ayaa kusoo gabagabaynayaa hi wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalahayga qaaliga ah